madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka hadlay shirkii golaha wasiirada ee Soomaaliland ayaa madaxweynuhu waxa uu ka hadlay ajendaha shirkaasi oo ahaa sidii loo meermari lahaa loona heli lahaa dhul dan guud ah oo shaqaalaha iyo ciidamada dawladda looga dhiso guryo ay galaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu tilmaamay in arintaasi oo ay u xil saaran tahay wasaaradda hawlaha guud ay soo jeedisay ama ay soo bandhigtay in dhulkaasi uu yahay mid la heli karo sidaas daraaddeedna ay laga maarmaan tahay sidii loo fulin lahaa loogana dhabayn lahaa arintaasi madaxweynaha Soomaaliland ayaa sidoo kale waxa uu golaha wasiirada u soo jeediyay in cod loo qaado xeerka shaqaalaha rayidka ah oo kaabis iyo wax ka beddel lagu sameeyay taasi oo golaha wasiiradu ay ansixiyeen sidoo kale waxa madaxweynaha Soomaaliland uu soo jeediyay in dib loo dhigo xeerka xuquuqda carruurta oo u baahan in xeerkaasi meelo badan laga eego siyaabo badanna loo gudagalo loona hubiyo qodobka inoogu horreey maanta ajendaha wuxuu ahaa in la helo dhul guryo looga dhisi doono shaqaalaha iyo ciidamada dowladda qodobka waxay noo sheegtay wasaaradda hawlaha guud in dhulka la helayo oo gobollada badankooda laga hayo qaar laga doonayo waxaan u xirsaaray wasaaradda hawlaha guud oo dhulka qaabilsanay inay dhulkaas soo diyaariso maab ahaan iyo koordineeshkeeda gobol walba iyo magaalo walba wasaaradda arrimaha guud inuu fuliso in dhulka loo kaydiyo shaqaalaha iyo ciidamada gobol kasta iyadoo u maraysa barasaabada iyo meherada arrintaasi inay muddo gaaban lagu soo ay ku dhammaato kabacdina waxaanu geli mashruuci ahaa sidee lacag loogu heriya guryo loogu dhiso wixii la balaa waa la helaa insha allah waynu heritaana qodobka labaad wuxuu ahaa xeerkan la yidhaahdo kaabista iyo wax ka beddelka xeerka shaqaalaha raydka ah oo hore u jiray 2004-kii la sameeyey waxna laga bedelay waxna la kaabay in badan baynu ka hadalnay in badanna wuu inoo yaalay in badanna waa soo rogrogteen sidaa imika uu yahay maanta aynu ku dhammaynay muddo dheer kabacdi inaynu ku ogolaano inta ogol gacantaa taagto dejiya yaa ka aamusay yaa diidan waa la isku wada raacay xeerka labaad wuxuu ahaa xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta waxaanu inala galay meelo badan oo aada iyo aada u adag oo ah carruurta aana biyo hooyo lahayn markay weynaadaan ay qaan gaadhaan ay noloshii ijtimaaciga ahaa galaan dhibaato agta sidee loo xaliya sheekhu in badan buu sharaxay shareecadii iyo halkay wax marisay dhaqankeenina waa garanaynaa iyo halka uu adeeg leeyahay waxay la tahay qodobka dib baynu uga saaraynaa sharciga dib baynu u dhiganaynaa wuxuu u baahan yahay daraasado badan oo diini ah oo xeer ah oo dhaqan ah oo aqoon la isugu geeyo waa mushkiladan hor taalla carruur badan oo aabbihoodu ala garanayn oo qaan gaaray oo xaasas yeeshay oo dhibaato ka timid sheekhu wuxuu inoo sheegay in dhalinyaraha oo raggaa ka midi uu gabar guursaday oo wiil u dhashay oo reerkii oo iska wanaagsan oo ilmihiina u koray dib loo faaqdo inaa caruurta aada guursatay kaa dhalay muxuu ahaa deetana ay gabadhina yaabtay reerkii uu dubay inankii u dhalay iyo isagii intuu qool isku xeela labadoodiiba ay gubtay iyagoo la faalloogu yimi iyo mashaakil iyo mashaakil lamid marka waa xal u baahan xaq diimeed iyo xaq aqooneed iyo xaq mujtamac iyo xaq dhaqan baa in laisugu tago xeerka maalgashiga isaga dowladis waxaanu bilaabaynaa haddii ilaahay idhaahdo shirka dambe saddexda xeer baynu horyaalay saasi maanta inagu dhammaadeen aada iyo aad baa umahadsan tihiin